aqoonyahan cabdiraxmaan cali matan iyo wafdidu wuxuu hoggaaminayay toddobaadadanba kormeerka ku marayay deegaanada kala duwan ee gobolka sanaag ayaa saaka gaadhay deegaanka doonyaha oo 30 kilomitir dhanka galbeedka xigta magaalada ceer gaabo waxaana wafdidani halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waxgaradka waayeelka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada isagoona aqoonyahanku halkaasi ka dhagax dhigay ballaarinta iyo dayactir lagu samaynayo biyaha magaalada doonyaha oo markii hore ka durugsanaa isla markaasina lagu soo gaarsiinayo magaaladaasi ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka doonyaha waxgarad iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dadka deegaankaasi iyagoona geestooda ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi ballan qaadayna inay geestooda diyaar u yihiin wixii waxqabada ee diyaar loo leeyahay marka labaad waxaan mahadcelinayaa wafdida uu hoggaaminayo cabdiraxmaan cali matan aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan wafdida waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan deegaankani waa deegaankii doonyaha waa deegaan aad u ballaadhan waa deegaan xoolo dhaqato leh embeeyada leh beerale waa deegaan aad u ballaadhan aad buu u ballaadhan yahay deegaanka lama soo koobi karo baahiyaha ka jiraana aad bay u badan yihiin baahiyahana waa nala eegi doontaan insha allah waxaan soo dhoweynaynaa cabdiraxmaan cali matan mashoorati horta biyala-aan wax layaabaa nagu haysa marka xigta bar caafimaad ma leh iskuulku waa hal galaas oo leeyahay aan ku filan ciyaalka oo hal galaas qulaa sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii wafdidaasi socdaalka ku wehelinayay oo ay ka mid yihiin isuduwayaal siyaasiyiin waxgarad iyo sidoo kale xubno kale kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda deegaanka doonyaha oo caan ku ah dhinaca beeraha xoolo dhaqatada iyo sidoo kale beeyada doonyaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen wafdigayadan uu hoggaaminayo aqoonyahan qurbajoog cabdiraxmaan cali matan oo deegaano badan marayay cabdiraxmaan cali matan meelaha badan buu socdaalku soo maray meelana wuu harsan yihiin waxaa noqoteen meelihii meeshii saddexaad ee lasoo maro walwacisaanta ceerka idinkaa garanaya wixiina bahaynaya wixiina ka warrami doona aqoonyahan cabdiraxmaan cali matan oo ka yimid waddanka dibaddiisa kaas oo booqanaya dadka baahiyaha iyo dhulka ay wax ka jiraan iyo deegaamo fara badana soo maray mala waa deegaanka saddexaad aynu nimaadno maanta waxa weeye sidaa marka ay tahay markaynu ka warrano degmada doonyaha waxa weeye waa degmo baaxad weyn wax sida uu soo sheegay maayirku waxa weeye waxay leedahay beerihii waxay leedahay beeyadii waxay leedahay xoolo daaqihii cabdiraxmaan ishii soo macalin oo wuu arkayaa baahida halkan ka jirta iyana waa sheegeen wuxuu uga baahan yahin doorasho uga baahan yahin iyo waraaqona way yimaadan iyo sanaaduqda loo buuxiyo anigay soo saaray anigay soo saar iyo waxbaan qabanaya riigag baan samaynaya waddaan samaynaya waxaasaan qabanaya cirkii dhulkaan caddaynaya marka naguma soo noqdaan marka dowladda waxaan u sheegay inay sidaa darteed galbeedka ay wax ka qabatay u qabato inay barigana soo egto dee indha gaara ku egto calaa qof in wax laysa saaraa baa la doonayaa qaab dhaqaale ah waayo waxa weeye waxba aad kororsanaysaan marka haddeer intaa iyo in leeg oo kale laysku daro oo bishii ama calaayo ama alaawi wax la bixiyo baahiyaa la sheegayaana way jiraan wax aynu daweyn karayno innagu tuul ahaan iyo degaan ahaanna way jirtaa oo haddana aynu ka oomannahay wax ka facweyn tuuladana way jiraan anigu tuulada tan aad baan u imaadaa ka wasaarad ahaan maadaama aan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo meelaha aan joogo waxaa buurtaa dee beeyada waxa weeye wasaaradda ganacsigu waanu kormeeraa taarihii ama fircoonaydii ha ahaato ama ha ka horeyso waxna shaqaalaa noo jooga waxna shaqaalaan u raadinaynaa gaadhina ma gelayo anigu waan ka soo dhaamiyey dushaan kaga soo xambaaray shirkaan halkaasaa hooyo kasta ilmuu kaga soo dhacaa way kala sii kala xun yihiin dhibaatooyinku biyuhu waa nolosha koobaad qofku hadduu biyo waayo ma noolaan karo jeclaan lahaa in balinana aynu waxqabsanno dowladdana aynu ugu baaqno inay baldoonyaha wuxuunu qabato biyihii waxbarashadii waxaad arkay afar aqal oo isku dhowdhow reer miyi afar iskuul ka taagantay magaalada dhan ee caruurtaasi joogto ee intaas oo iyo kuwo la midana waa kuwa laleeyahay jiingad bay ku dhiganayeen oo dabeel baa la tagtay oo kii hay-addahay watee layidhi dhisna wuxuu geynayaa guriga walaalkii oo khaliya kii layidhi qaybina wuxuu dirayaa guriga adeerki arrinkaasi arrin daraasad cilmi u baahan oo dowladda in toos loo gaadhsiiyo u baahan oo in dad badan lagu casilo u baahan buu noqon doonaa insha allah waxa buurtaa ka soo baxa sanadkii 6 bilood waxaa laga ragaa 30 baabuur oo isjiida 150,000 oo kiilo baa laga raraa oo fooxa idinkaana le soo maaha
عشورتودنا هالكلام لقوق هذا وإحنا لقى ما سوعلي أقول يهن عبد الرحمن علي متان وجبه جبدي هالكاسي كاضي أيادتك الدجان ككبرية إن يجو بلابا وحقبت كاسي وحلولا قبتو نانت عدم بينس مدي وحوي وتا إسكول كو وحنفلا يلا بإسكول بتشت كلا إنه قدري شمح شمح يو إسكول كان دنيا بحنا نرتشين هنا هنا لينوب بلعب رتشة عسى نقبنا دولدو يكبرن قاضي تاسوا تا إسكول كان تا بيه هنا وسير كتا بيه وحنا نسيه صدق عال عال وحنا نسينا كلمة مدنا وحنا نسينا إن شاء الله دنياها بهذا أي نقبنا إن شاء الله ونخرب حينا MCHK علي ويل السعودي لكن هدا إن شاء الله ونقونا يا تانا وينو وده ما يصنعنا إن شاء الله سومالي وحيت حقل الله من حولكم أي ما تان هدا تاجو يدينا تلوم حياة حيد حيلت كل المويد ساس على ورنجير ها ورموح إنه قرن وين سيدا تد كا كلا على الله قال كوا حنكون صور دافع إنت أو قاري أو دقة حول دقاي ور إنت تكتان هدا حالك استكتان أو تكتان مير كتا دقة حبانو دقني عيد حبانو دقني وحنو بحنا شميت هذي وروحنا نوبهن هاي جنجدي ورمش هدينا النجو حدلين وانجو حقبسنا رجع هربا شقي وحنو قبسوم يا مشران وفت دنا يا جوبا كلي لقصود ويا أي كم ده هاي دجان كجوبا يا عارون هاي دجان كجوب وحنا صام رايدات بدنا عن حساب بدنا قبني وانت بدنا وشيدا وذكر رايو هو جامين يانا أقون يهن عبد الرحمن علي متانو هو جامين يو وحلي أنا عبد الرحمن شودو وو تلك عجيباتي دجان كعجيباتي أقول يا هن ككيمي نحن نو السعودي إنه نصاب وغضو وتلك فايدة بدنا نسدي عاد بانو كل سلامينا أنت سكدي من وفت دنا وهو جامين يو أقول يهن عبد الرحمن علي متان وحيوك اعتمان دين عاد دجان كبير ليد الضيحة يدون هالكاسي لجو شودو ويا إسلام ركاسنا لجو ما موسي عسومة دايو فيديين تدك دجان كضيحة وحنا كدب عسومة داسي هالكاسي كعلي وحجرت كيسيدو كله وضياش الدجان كاسي وكل إرادي تاريخ دفع وين الدجان كضيحة وسون الدوية وفتدان وهو جامين يو أقول يهنكو وفتدان وده سعني وحنو سعني الدجان كضيحة إلى ما تلك عسوا أركان وفدك عسونو أدرك صومران أدرك مريين أي وفتدان بلارين عبد الرحمن علي مطان وطاوو ومرايه كورميركا كومرايه دولو هول سيدو يو دولو هول اوغليو او هول غليا هادير باي سو قايبسان دادكو waxay qabaan soo arko warbixintu soo soo waramo xan leeyahay ku soo dhawaada anigoo ku hadlaya jiidaha dayaxa faafood anigoo ku hadlaya dadka yaal ee jiidaha dadweynaha afkiisa ku hadlaya ku soo dhawaada adigana waa idinkana way soo dhaweynaynaa kuwa kaleena waa ku soo dhaweynaynaa iskuulku waa la dhisay waa habaysan yahay konta wax ku jira ardayda ku jirta wax weeye 500 horumarkuna waa number 1 isaguna inagana wax la inooga baahan yahay inaanu naga qudheen wax qabsano inaanu beeraha beerno sarci iyo runtii beerihii wixii lagu qodi lahaa iyo qalabkii iyo nidaamkii iyo intaba waynu ka hawlgeli doonaa insha Allah ta'ala aqoonyahan abdirahmaan ali matan oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa ku booriyay dadka deegaanka inay wax qabsadaan isagoona geestiisa sheegay taariikhda fac weyn ee deegaanka dayaxa iyo muhiimadda ay leedahay wax wada qabsigu walbana waxaan u doonayaa gobolkeenaasi maxaynu u qaban karaa weey iskuul low biyo caafimaad oo bayga ahay anoo marka magacaygu wajigaaga istamaacidi aan garanayo in inta wax badan waa kaga soo guuleystay ilaahay subhanahu wa ta'ala wax kal badan inay noo soo kordhaan waynu rajaynayna caa Soomaali waxay tahay xaglan laaban xoolo kuma yimaadaan waxaan arkaa halkan inta aan marayo dadku ay leeyihiin hana la soo gaaro madaxweyno inaga xoogiile oo aqligiile waxayna inagu qabsan wallahiina cid kale inagu qabanay waxa weeye maanta haday halkani u baahan tahay ceel ama ay masjid u baahan tahay oo inteen halka joogto qof iyo dhagax soo qaadano ama laba lawdu dhigno oo aynu dadka ugu qeylino oo nahdan reeday xana masjidkaas aanu dhiseyna intaas aanu sameeynay wixii kale jeengada noogu soo dara cid aad in ku dirta waay meesaan ka ameesha ku wada nooshihiin kaas ay isxigtaan nabadgelyadiina yaan la isku keen dirin yaan la isu hadii ay beeninan ku rari doonin yu ku furin
gabagabadii aqoonyahan Cabdiraxmaan Cali Matan iyo wafdigu hoggaaminaya waxa ay soo mareen dugsiga boarding ka ee Dayaxa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ergabo.